wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada mar kale barnaamijka dooda soomaali cable oo xilligan toddobaad walba aan toos idinkaga soo gudbinno istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada london daawadayaal barnaamijkeena dooda maanta waxaynu ku faaqidaynaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee siyaasadda soomaalida innagoo dib u eegi doonna arrimo ku saabsan wixii ka dhacay baarlamaanka soomaaliya ee xilka looga qaaday ra-iisul wasaare khayre waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu haynaa kulankii dhex maray madaxweynayaashii hore xasan sheekh iyo sheekh shariif iyo guddoonka baarlamaanka maxay ka wada hadleen maxayse ka yidhaahdeen wixii loo soo bandhigay arrimahaasi iyo guud ahaan siyaasadda soomaalida saacadihii ugu dambeeyey wixii ku soo kordhay ayaan barnaamijka ku lafagureynaa barnaamijka waxaa igala qayb galaya axmed maxamuud cabdalle oo isagu ah guddoomiyaha xisbi siyaasadeedka somali congress people party oo ka mid ah xisbiyada siyaasadda soomaalida ee iminka diiwaan gashan waxaa sidoo kale naga xusuusaa xisbigiisu in dhowaan ay soo saareen war saxaafadeed ay kaga hadlayeen wixii ka dhacay baarlamaanka soomaaliya inay ahayd arrin sharciga aan waafaqsanayn si xaq darraana xilka looday ra-iisul wasaare xasan cali khayre waxaa sidoo kale barnaamijka martii waa igala qayb galayaa mustaf yuusuf cali oo ka mid ah aqoon-yahanka soomaalida ee degan magaalada london islamarkaana aad ula socday muddadii ugu dambeysay arrimaha siyaasadda soomaalida aad baa u mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan daawadayaal adinkuna toos waxaad noogala socotaan t v-ga somali cable meel kastoo aad joogtaan iyo weliba baraha bulshada qaybahooda kala duwan oo aan si toosa barnaamijkan iminka ugu jirno waxaan ku bilaabayaa axmed cabdalla axmed waxaad iga warantaa xaaladda guud ee siyaasadda soomaalida iyo sida xisbi ahaan aad u aragtaan wixii ka dhacay baarlamaanka soomaaliya bismillahi raxmaan raxiim aad iyo aad aa umahadsantihiin somali cable iyo dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya gudaha soomaaliya iyo dibadda caalamka meel walba sidoo kale waxaan salaamayaa ummadda soomaaliyeed run ahaantii wixii ka dhacay maalintii sabdiga ahayd golaha shacabka soomaaliyeed aqalka hoose runtii waxay ahayd wax sharci darro ah oo wax sharci aan loo soo marin totally war saxaafadeed ayaan kasoo saarnay sidii xisbiyada soomaaliyeed oo dhan ay soo saareen waxaan uga hadalnay aragtideena ku wajahan taas oo aan dhahnay kow waxaan soo dhaweynay xilka qaadistii iska iscasilidii u iscasilay ra-iisul wasaare khayre sababtoo ah waddo kale u furneed runtii ma jirin laakiin wuxuu ku dhaqaaqay guddoomiyaha baarlamaanka mursal runtii waxay ahaayeen wax sharci darro ah oo sharciga aan waafaqsanayn oo aanan shuruucda dalka u degsan oo dhan lagu tuntay oo lamid ahayd wax inqilaab oo kale ah runtii inkastoo haddeertaan inqilaab rasmi soomaaliya uu ka dhici karin oo dowladda soomaaliya hadda sidaan ognahayba gobolka banaadir qaybo ka tirsan degmooyin keliya ay xukunto marka saa aawadeed gobolladii oo dhan way kasoo horjeesteen international community waa kasoo horjeestay jaamaca dowl carabiya saxaafadeed ay kasoo saartay oo ka anaga soo saarnay lamid a iyo xisbiyada oo dhan aa wada aragteen unxisbi ahaan adinku yaad isleedihiin falkaasi sharci darada oo adduunka oo dhan ka qayliyey way ka dambeeyeen waxaa ka dambeeyey madaxweynaha federaalka soomaaliya waxaa lagu caddaynayaa ilaaliyaha sharciga inuu yahay ninka sharciga waddanka ilaalinahay isla markii muddo wuxuu soo magacaabay ra-iisul wasaare isla markiina warqad uu ku ayidayo wixii baarlamaanka ka dhacu soo saaray within 2 hours taas ayaa daliil waadix u ah inuu wax walbo isaga uu raalli ka ahaa uuna ka dambeeyey waa mahadsan tahay mustaf sidee u aragtaa wixii ka dhacay baarlamaanka waa mahadsantahay nadaara adigii iyo walaal axmed iyo dhammaan dadkana daawanaya telefishinka somali cable waxaan rabaa horta inaan isla fahmno waxa baarlamaanka dhacay inay yihiin wax sharci inay wax sharci ahayn waxaan u baahannaha horta inaan isweydino ma waxa xugmin kara aniga adiga iyo qof maaragtay baraha bulshada ama siyaasadda falanqeeya ma ahan waxa xugmin kara waa maxkamad waxa wax constitutional waa inay jirtaa constitutional court maxkamaddii sharciga inay jirto waa iyadaa xukumi karto waa dhihi karnaa si wax u dhaceen sax ma ahayn qalad baa jiray habkii wax u dhacaayeen sax ba laakiin cidda xukumi karto waa inay jirtaa maxkamaddii sharciga ahayd middii kale walaalkay uu ku daray ahayd madaxweynaha ka mas-uul ah ama madaxweynaha ra-iisul wasaare magacaabo anima maqli magaca madaxweynaha meeshuu ra-iisul wasaare magacaabo wuxuu dhahay madaxweynaha ra-iisul wasaare magacaabomadaxweynaha ra-iisul wasaare magacaabo isla fahamno madaxweynaha wax ra-iisul wasaare ilaa hadda waddanka waa la sugaa ra-iisul wasaare ciddii noqon lahayd laakiin madaxweynaha wuxuu leeyahay awood ah markay cid madaxweynaha marka ra-iisul wasaare xilka baarlamaan waa ka qaaday dhahayeen madaxweynaha maba jooginba ciddii ka qaaday waa baarlamaanka ayagaana awooddaas iskale
madaxweynaha ma joogin muxuu jiraa madaxweynaha wadanku joo laa golaha baarlamaan ma dhex fadhin ma yar madaxweynaha awood kama qaadin laakiin arinta soo saareen oo ahmed arinta oo ahmed ka hadlaayo wuxuu ku leeyahay waxa meesha ka dhacay waxa aan sharci darro madaxweynaha shaqadiisu waxay ahayd inuu ilaaliyo sharciga haday sharciga tarad tahay inuu baarlamaanka ku celiye ahayd marka taas waxay daliil u tahay buu ku leeyahay madaxweynuhu sida dhaqsida leh uu u aqbalay go'aanka baarlamaanka iyo sida uu ku simay ra-iisul wasaare u magacaabay ra-iisul wasaarihii ku-xigeenkii waxaan horta qaabka aan isula fahmayno xukun marka ridayo ani waxaan bartay waa international law sharciga caalamiga ah sharci marka laga hadlayna qof banaanka taagan ma xukumi kara waxaan waa sharci iyo waxaan sharci ma ahan waa in constitutional court la geeyo maxkamadii sharciga waa in la geeyo iskula dacdo wax walba dispute ah ama dood ka dhasho sharci may qalad ma yihiin iyo sax waay maxkamada xukumi karta laakiin baarlamaanku way codeeyeen waxaynu ku codeen ra-iisul wasaare in xilka laga qaado madaxweynahan wixii baarlamaanka ay soo saareen uu wax ka dhahay ayaduna ayiday laakiin madaxweynaha meel uu ka dhahay mana samayn karaba dastuurkaaba u diidaa madaxweynaha ra-iisul wasaare xilka qaado marka meesha uga qaadaa rabnaa inaan isla ogaan adiga su-aasha ma aha madaxweynaha ka qaaday waxa meesha ka dhacay ma sharciyaa u aragtaa taas maxkamadda sharciga laisla aado maxkamad iyadoo la aadin cid kasta wixii meesha ka dhacay way ogtahay international commuutiga ka hadlay maamul goboleedyada ka hadlay asxaabta siyaasadda ka hadlay dad badan oo aqoonyahanaha soomaaliyeed ayaa ka hadlay maxkamaddaa ka hadlaysid maxay tahaymaxkamadee rabto inay ka hadladadkaa ii sheegto dhan waxaa shaqa may maxkamadee rabto adinaaaled aan kuu sheegay maamul goboleed waxa baarlamaanku uu sameeyey shaqo kuma lahan aragti way ka dhiiban karaan international communitygana adduunyada waa lais caawaya laakin sofanatiga madax banaanida iyo xukunka dalka soomaaliya iskale cidda ra-iisul wasaaraha xilka qaadayna waa baarlamaanka ayagaa sheegay inay cod qaadeen xilka ka qaadeen haddii ra-iisul wasaaraha dood uu qabay cid walba dood qabtana waa inay maxkamad doonataa maxkamadu ma jirto waa arrin kale isagu ka hadlaya weli nooma sheegin ma otor walaalkay aad iyo aad umaadsan yahay doodana dhex marayso waxyaaba badan iskaaga qasan walaalkay international law waxaa loo adeegsadaa kan caalamka maxkamadda adduunka oo kale iyo markii badan laysku qabsada iyo iyo waxaa jira national law sharciga waddanka u degsan jamhuuriyad walba caalamka boqorad mamlakad ha ahaato wixii doona lagu magacaabo sharciga marka labada qeyb u kala baxo googlekaaga xataa ka fiira ani waxba iga waraysanin labadaa sharciya caalamka ka jirta inaad kala fahamtay aan rabaa mid kaa baratay allahu aclam aniga ma ogi aan usoo noqono sharciga soomaaliya wuxuu yidhi ninkan wixii meesha ka dhacay waxaa loo baahnaa ra-iisul wasaaraha xilka markii laga qaadayo ma qaldan yahay mase ma qaldano taas meel loo soo dhig madaxweynaha masaxsan yahay mase waa qaldan yahay maxkamad waxaasoo dhan looma baahno waa in qofka dacwadda lagu soo oogaayo caalamka international law ka hadlay xataa international law aan ku naqano maxkamad markii lagugu soo oogaayo waa in aan maxkamad raalaadhamaystaraalaawinkaadhiisa kulama hadleen soo ixtiraama jira ilaas ixtiraama international law nafsadiisa qofka waxaa loo baahan yahay maxkamadda court of law inuu qofka taagan yahay meesha isaga isdifaaco eedeen loo soo jeediyo su-aalo la weydiiyo looyaradiisa ay joogaan haddii maxkamad ee tahay laakiin meeshu waa baarlamaan waa in loo wacaa oo la yihahda reservoir no imow markuu yimaado ra-iisul wasaaraha la weydiiyo wuxuu ku fashilmay laga hadlo markii laga hadlo uu isdifaacaa qofka sida dhici jirto ra-iisul wasaarayaasha hore oo soomaaliya ma dhicin waa tahay arrintan waa ku reerin qodobka 103 oo international community uu ka hadleen oo uu ka hadlay dani la leeyahay qodobkaas ra-iisul wasaaruhu inuu sii joogo waaye ilaa ra-iisul wasaare kale xilka uu ka yimaado wasiiradu inay sii joogaan ilaa wasiirro kale ay xilka ku wareejiyaan qodobkaas dastuuriga meel ka dhac baa lagu sameeyay leeyahay madaxweynaha puntland oo wuxuu leeyay madaxweynaha soomaaliya si cad buu u jabiyay taa ka waran waa xaqiiqo jirta waaye waa sidaa soo arki jirnay maanta keliya nooguma horeyso dowladihii tii sheekh shariif aan aragnay tii xasan sheekh hadda ugu dambeysay markii ra-iisul wasaaraha laga qaado hadda lubnaan fiiri ra-iisul wasaarihii markii laga qaaday yaa sii hayay asagaa sii hayay ilaa laga soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub kan israel fiiri benyamin netanyahu iyadoo xilka laga qaado hal sano kaamil xilka hayay marka caalamka oo dhan meeshaa doonto tag waxaa arkaysaa ra-iisul wasaaraha markii xilka laga qaado inuu meesha sii fadhinayo asagii wasiiradii ay yihiin dad xilka sii haynaya waa tahay see u aragtaa qodobka horta waaleeyahay waa la jabiyey horta waxaa ka xumo walaalkay inaan sidii fadhi ku darar ku aragno may laakiin waxa ku weydiiyey international lowgu waa caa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 a
international law labada wax isdiida ma ahan wa international law law ma noqon karo
hadduusan wadankaas sharciis waafaqan waxaan ka hadlaynaa Somalia International oo lagu dhaqaa waalka inuu fahmaa raba waxaan rabaa asagana isla fahmin wax fahamsan uu weegiya waxaan rabaa inuu ii sheego meeshu dani kaga hadli karo waxa xamar ka dhacay ama baarlamaanku u sameeyay sharci darata asagoo dhowa daarad ninkii gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ahaa suu ku baxay ogna waliba xabad ay ka dhacday Muqdisho xabad kama dhicin codeena ka dhacday doorasho dhacayeen maartay rajwaariyo cod laga keenay bulshada laga keenay aan ku dhameey hadduu diidi lahaa maxaa dhici lahaa ixtiraam u haya wasaaraha madaxweynaha dawladda kulli ixtiraam u haya laakiin ninka maanta ku dooda Soomaaliyeed xisbina maartay ka tirsan oo rabi siyaasada Soomaaliya qayb ka noqdo oo maanta ku dhaha deni wuxuu ku hadlay waa sax waxa baarlamaanka ay sameeyeen waa khald waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qodobka 103 wuxuu sheegayaa ra'iisul wasaaruhu inuu xilka sii hayo ilaa ra'iisul wasaaraha kale uu ku wareejiyo waa ogtahay khayr ayuu kala wareegay xilka soo kala ma wareegin Cumar Cabdirashiid oo dawladdiisu dhacday oo isagu xilka sii hayay soo kala ma wareegin maxaa keenay marka in oo haye haye khayr markay baarlamaanka codka keenay lagu codeeyay isagoo cidna erin cidna waxba dhihin madaxweynaan warqad soo qoray isaga dadka intu soo horistaago wuxuu dhahay waa is casilay anoo diida dhibaato inay dhacdo isaga shaqadii ka fariistay isaga markii shaqada laga fariisiyay mar kale inuu shaqada sii wado isaga diiday laakiin diida ma aniga markii uu diida xafiiskiisa sharci ah ahayd xilka qaadistiisa tiri marka maxay macna ku sameeyneysa is casilada soo macna uma sameeyneyso dadkii u arkay sharci darro xilka qaadistaas laakiin adiga hadda tii horeba sharci uu arkayse kan tala badan u dhageystay markuu dad badan talada qaato waxa u soo baxday in uu qaato talada inta ilaa xilka laga qaadi waajibaadkiisu gudan waayo inuu asagana ahaana is casilay taasna waxay ku fiicnayd khayre mandate-ka loo doortay waan is ognahay asaga iyo madaxweynaha iyo dowladdan oo dhan inay dalka ka saaraan in direct election wax la doorashada aan tooska ahayn waddankan ay gaarsiiyaan doorasho toosa taasoo ah qof iyo cod ra'iisul wasaaraha intuu soo istaagay dadka soomaalida ma dhihin walaalayaal aniga qof iyo cod bay ahayd waa mandate-na lagu doortay waana gaarsiin weyn dalka waan ku fashilannay anigoo xasan cali khayre ah maadaama dalka doorashadaas uu gaaray waa is casilay muddad soomaalid ku dhahay mise marka laga keenay cod aan ognahay dhuusmareeb inuu diyaarad ka soo qaatay sii tiimkiisa inta markuu arkay xilka in laga qaaday buu wuxuu dhahay ana is casilay taas uma shaqayso laakiin hadalka axmed aan dib kuugu celiyo waxaan u malaynayaa inaadan aad u fahmin wuxuu ku leeyahay sharci darro ayay ahayd baarlamaanka inuu xilka qaabku u maray uga qaaday madaxweynaha ku raacistiisu waxay ahayd sharci darro soo magacaabista kusimaha ra'iisul wasaaraha waa sharci darro international law baratay noo sharax dad badan baa ku daawanay kaa aqoon badan kaa liita kula mid ah maxaa u sheegay ma sharciyaa leedahay waa runta ani laakiin maxaa taaganaas ma sharciyaa aniga laakiin waxaan rabaa inaan fahmo taqaana marka wax la xukumayo shareecada islaamka midda maadiga labada waxay qabtaa beyond doubt inay ahaato haddii la leeyahay sharci maan ciddi ku doodays wixii dhacay waa inay raasataa wada sharci ah maa inay meelaha madaxweynaha ku cagcagato wuxuu se madaxweynaha shaqo ku leeyahay usaarna madaxweynaha nafsadiisa sharci daraa oo dhacay ma la socotaa baarlamaanka riday ra'iisul wasaaraha inuu xiligiisa sheekh adiga tartiib hadla tirkuqtiga waxaa hadlaysay mudadaad u aadaysay marka khalaas waxaa rajay xataa aflagaadi xataa wax farbaleen uma arka aniga waxa wuxuu yiri hadda hadalkiisan u raaceena walaalkay wuxuu ku yiri waxaa ku fashilmay wadanka waxaa la gaarsiin waayay one man one vote khayra waa ku fashilmay ma khayra wadanka xukuumadda maxamed cabdullaahi farmaajo loo doortay ninka dastuurka sharciga wax walba wadanka inuu gaarsiiyo waxaa loogu talagalay waa shaqaale ra'iisul wasaaraha waa nin saacida xukuumadda ninkaana magaci dowladdu ku taagan yahay waa ninku doono yaa soo magacaabay khayra marka hore yaa soo magacaabay maxamed cabdullaahi farmaajo soo magacaabay xilka ma qaadi karuu yiri waa midda kale dib ugu dhaqanaya xilka waa ka qaadi karaa hadduu u soo maro hab dastuuri ah oo sharci ah sida xilka looga qaadi jiray ra'iisul wasaarayaasha ka horreeyey madaxda ka horreysay uga qaadi jireen in ay warqad soo gudbiyaan baarlamaanka ay ka codsadaan baarlamaanka iyadoo laga codsan xilka ma qaadi karaan habkay ugu qaadeen waa qaldan yihiin midda kale inaa fahamsiiyaan rabaa maxamed cabdullaahi farmaajo wuu ku fashilmay wax walba loo doortay meeshan wuu fadhiyaa waa sharci daro asagana laakiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha shaqada xoogeeda soo inay dawladdu qabato ma ahayn hadday tahay doorasho waa tii ra'iisul wasaaruhu inta soo istaagay uu
كدودايو او لها waxaan qabannay marka madaxweynaha soo kaba warsugeen rasaaraha iyo dawladdu isku waxa leedahay wixii doorasho isaga qaabilsan wixii doorasho ah waa la isla waday oo qal qof kale ma qaabilsan waxa jira xaliimiyeeraya jirta iyadana oo gudiga doorashooyinka madax banaana madaxweynaha golaha wasiirada uu hoggaaminayo xasan cali khayre ex prime minister waxa ku dartaa siyaasiyiinta soomaaliyeed oo dhan bulshada sababtoo ah dawlad wax la yiraahdo ma jirtee shacabkay dawlad ku tahay dawladnimada shacabku waxaysan ogoleen dawladdan marka maxamed cabdullaahi farmaajo uu hoggaaminayo 4 sano waddanka hadda sii joogto oo xilligiisa dhamaadka yahay waxyaabihii loo doorto dhan way ku fashilantay amnigu ma ina ka hadalno waa amnigu way ku fashilantay asagaa soo qaaday ra'iisul wasaaraha kaliya kuma fashilmine asaga nafsidiisa waa ku fashilmay wuxuu ku fashilmay inuu isu keeno maamul goboleedyadii iyo axsaabtii siyaasadeed ee waddanka dhisneed sidaan ka warqabno soomaaliya sovereignty uu ka hadlay soomaaliya sovereignty macnaheeda asagaa nooga jawaabi doono laakiin inaan usii fahamsiiyaan rabaa waa inaa hawada dhulka iyo cirka iyo meel walba aad xukuntid awooddaadana ay gaarsiisan tahay soomaaliya oo dhan awoodda maxamed cabdullaahi farmaajo ma gaarsiisana degmada shangaani sidaan ka warqabno xamar markaan joogna marka waxaa soo dhan anagoo ka hadlayno amniga inaan ka hadalno su-aal kala ku weydiina wasiiradii xasan cali khayre qaarkood waxaan aragnay iyagoo gacanta taagaya oodowladdii ay ku jireen inay ka codayaan oo ay dhahaan way dhacday arrintaa maxaa lagu fasiri karaa arrintaas waxaa lagu fasiri karaa waddanka inuu sharci ka jirin oo sharci daro waddanka lagu dhaqaayo xilliga hadda la jiro oo dastuurkan qashinka lagu riday siduu noo sheegay muuday dastuurka waa lagu yiri dastuur kaloo lasoo helana ma ogin ma ka warqabtaa dastuurka hadda soomaaliya yaalo in 400 oo page ay ka maqan tahay oo la ansixiyey xilliga xasan sheekh iyo xilligii dowladda hadda maxamed cabdullaahi farmaajo oo aan lagu kordhin marka nafsadeeda hadda maanta baarlamaanka wasiiraa ka hadlaya taasaan ka hadlaya sharci daradaasaan kaaga hadlaya hadda ku si dhamaystiri rabay marka waxaasoo dhan oo sharci dara ayaa waddanka socdo oo loo jeedo waxaa ka mid ah ninkii hadda ka hadlaya ugu dambeeyey baarlamaanka u dhahaya burcad badeed ha noola ansixiyo wixii loogu jawaabay xildhibaanada aad iyo aad u maasiyihiin aad iyo aad u taageersanahay waan habka keliya loo baahan yahay sharci darada uu madaxamed cabdullaahi farmaajo saxeexay waxaa ka mid ah sharciga kalluumaysiga shiineyska u saxeexay oo badda soomaaliya eber ka dhigo haddartaan 5 sano soo socoto kalluunba aan laga heli doonin badda soomaaliya ama ay qashinkina lagu sii badin doono waxyaabahaasoo dhan markaan fiirino nidaamka hadda jiro ma sii shaqayn karaa xilma loogu sii dari karaa oo waqti xileedkiisa markuu dhammaaday hadda waaba dhammaadaba sababtoo baarlamaanka waa dhacay midda kale uu walaalkay fahamsanin baarlamaanka waqtigiisa waa dhammaaday baarlamaanka bedeli lahay lama hayo waddanka doorasho looma diyaarin marka wixii laguu doortay haddaa ku fashilantid macnaheeda baarlamaanka december ku egtaa hawshooda ilaa december dhowr biloodaa ka dhiman hadda waa dhammaaday ma dhihi karno intaas waa laga yaabaa in doorasho laysla fahamsan yahay lagu qabto mushkiladdu waxay imaanee haddii december baarlamaanku kadib uu sii shaqo midaas waxaan rabaa inaan xir kugu daro one man one vote kaan rabaa soomaalida badanaa loo sheego one man one vote haddii xataa la siiyey maxamed cabdullaahi farmaajo next 5 years ma qaban karo waan ka warqabnaa sababtoo amnigiiyaa lagu fashilmay meel amni aan ka jirin taas waa aragtidaada waa tahay su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay baarlamaanka wixii ka dhacay ilaa hadda ma noo sheegin waxaad tiri sharci darro sharci waxba isugu kaaa waxaan rabnaa inaan ogaano wixii baarlamaanka ka dhacay ma sharci bay kuleeyihiin oo lagu miday ra-iisul wasaaraha nadaarad waqtigaa ninkaas walaalkay siisa inaa isiiso waxaan rabaa inaan isla fahmno walaalkay hadalkiisu mar walba meel kale nala aaday ninkaana kula hadlaymaba hadlin bay sharcigan ku qancaysiisharcigan kuma qancaysi waxaad ugu qancayn idinka hadalkiin iskhilaafa mar waxaa leedihiin sharcigi waa la xaday oo dastuurkii waa la jiray marna waxaa leedihin waxay dhacay sharci darainta arrimoodoo dhacday ma sharciya maanta ugu dambeysay wasiiro ra-iisul wasaaro iyo xukuumaddii laysla ridaa baarlamaan ku dhegaysanaa maanta inuu doodda ha isku qasin waxaan rabaa middaad inaan kaaga jawaabo wixii baarlamaan ka dhacay ma sharciba mise sharci darro wa ani waxa aan qabaa baarlamaanka ayagaa iskale maamul goboleedna malahan madaxweynena malahan cidda xil ka qaadi karta wax ansixin karto ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labadaba la horkeeni kara
الهولكين كر شعب وبرلمان أيجان أود شعب كمثلا أنا وح أمسنا ما دام رئيس الوزراء سيد برلمان كإشجعنا أنا أمسنا ضد نصومالي هو فقسين الوزراء ما اللي كل دورتي ما هين إنه السفر ما هين إنه قطب الجدي واحد هاي أنا ما يستوي أنا وقصة ولا يسوي نبكو كويستال حيتها نبكو كويستال حيتها الوزراء الجمهوري دي مثل الجمهوري ما دار نبكو كويستال حيتها سيد أربطينا أهلا وآر رئيس الوزراء شرع دار الجمهوري أنا هذا كل شيء واحد شرعي ما يشان سكدة عي دعوة كقبطنا وحافورا إني دعوة كجذبسته ولكن وابل يسكون راعي وابل يسكون راعي شرعي هايين محاكو عضيني وعضينا مري وخلط مريكة كايري إنترناشنال كوميونتي كايري دولة الصومالية دنيا كايري دستور كارل قطن تاليري قذب كم إذا وحماسة كتاعي وده كان يسكلي يجي مريكة ما يسكلي يجي جواب سؤالش أنكو وده كان يسكلي Somalia iskale Somalia iskale ma tan waxay ugu noqonaysa international community iyo mareekan baasaas dhahay waxay rabaan inay dhigaan mareekan iyo dadka warqadaha la sheegay waxa qayb ka ah Kenya waxa qayb ka ah Belgium maxaa Somalia ka ganay Kenya oo dacwada inaga dhaxay dacwada ka taalo fiir talayna siin karaan waa la saaciidi kara ayagana dan inaga leeyin anaga dana kaleena Belgium dacwada inaga dhaxay laakiin wali hadda oo kale waxa sharci waa tiri meel ku salaay international wuxuu cilmi waa sharci yar la insaar tuqa maxaa ku international community waxay dhaleen warniyo international community doorashada aad iyo qodobka 40 ilaa 50 dastuurka mooshin xildhibaanada mooshin xildhibaanada loo qaybiyo ma jiro xildhibaan ka dooday ma jiro dawladdu isma difaacin xildhibaanada looma sheegin in mooshin yaalo oo dawladdu ka dhan yahay looma si sheegin waa la yimid gacmaha taag ma sharciya qadara waxaan ku sheegaa ra'iisul wasaaraha inuu yahay raswari ugu umriga dheeraa ma sharci ma sharci inuu yahay sharci miyaa waxa fursada ugu weynaa raswaraasi wala dhacas ka fiirsa runtii walaalkay runtii aad u mahadsan yahay wax dhibaato ama la qofka soo rabo wuxuu fahmi kara qofka san ra'yigiisa xor u yahay taas aniga waxba kama qabo wuxuu rabo umada u sheegi kara umadaana xukumeeyaysa labadeen qofki qaldan aan ku soo noqdo barnaamijka wuxuu yiri doorashada iyo waxyaabo badan ay iskaaga qaldan waxa kamid ah international community ga Soomaaliya UN ma ka tirsan tahay ma ka tirsan tahay EU ma ka tirsan tahay jaamacadda carabta munadama islaamiyya ma ka tirsan tahay waa haa may waa ka tirsanahay hadii aad ka tirsan tahay xubin ka tahay qaladka aad sameeyneysid wadanka ka dhacay iyagana saameyn uu ku yeelanaya caalam qof kaligiis xor ah ma jiro globalization lagu jiraa caalamka waxay noqotay qaryo yar tuulo yar waa caalamka wax walba oo ka dhaca xamar waxa laga ogyahay Washington wixii Washington ka dhacana sakana xamar dhexdeeda laga ogyahay marka international community ga ma isug aku fahamsiye waxa faham ina fahamtay raba waxba waxyaaba iska ka qaldan international community ga aan u baayo bayba ma wax yar markii doodaan ay timaado international community ga UN ka tirsan please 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 waxa sheegtay UN ka tirsan caalamka arabka ka tirsan imaraat ka UN uu ka tirsan caalamka arabka ka tirsan maanta kaamiyeelay doorashada hada nooc ay tahay marka xogta laga soo gaaray hada dastuurka marka lagu siiyo hadal brother inta ka horeysa general ahaw hay qaldin international community ga Soomaaliya amison caawa haday ka dhaqaaqdo xamar ee ka ruqaansato maxamed abdullahi farmaajo masii fadhinaya waa maya waa ognaa inuu sii fadhinayn muxuu ku fadhiyaa international community uu ku fadhiyaa beesha lixaa Soomaalida qoladay oo la baxday oo international community ga xalana fadhido awoodooda ayuu ku fadhiyaa sharciga ku ahaato ama yeesan ku ahaanin baarlamaanka Soomaaliya waxa waardiyeeyo international community ga oo sababta EU da waardiyeeyso ciidamada Ugandaaskii lacagta siiyo ma bayla lacag siiyo mas international community ga siiyo international Soomaaliya waxaan ku naqanay waa wadan xor ah Soomaalida badan ma fahamsano waxyaabaha idaacadda siyaasiyiinta ka sheegan aniga ma aaminsani Soomaali waxaan ku naqanay kontanki xurriyad waa haysanaa oo wadan xor ah waa tahay Soomaaliya laakiin awood aan isku maamulno ma lihin dhaqaal waa wadanka kaliya caalamka aan lahayn dhaqaalo sovereignty waxyaabaha lagu gartana sheegan ku dhahay ilaa hadda ma sheegin qaar kamid aan kuu sheegay qayb kale kuugu sii dara lacagta kamid ah Soomaaliya lacag ma leedahay US dollars ay isticmaal bay sovereignty ka hadlayna anaga sovereignty Soomaaliya ma aha sovereignty Soomaaliya ma laha international community ga ayaa wax walba oo lacag ah siiya Soomaaliya ambassador ku Mareykanka ay xamar fadhiyo awoodiisa wax su'aalaha weydiiyay farmaajo maya waxa weydiinaysaa waxa weydiintaa cadaaladu waa inaa ka adigu wixii lagu weydiinaa ka jawaabtaan rabo wuxuu ku yiri
farmaajo baarlamaanka dawladda intaba waxay ku joogan Soomaaliya Amisom wardiyeysa Amisom international community bixisa lacagtooda Mareykan iyo European Union qayb weyn ka yihiin Soomaaliya doorashada hadda gudiga doorashada ee dawladda u dhisan waxa ay lacagta ka sugaayaan inay doorashada u qabato waa ogtahay xalima yareeya waay maxaa u inkireysa international community inay door ku leedahay Soomaaliya international community ga feeri waxaan rabnaa inaan isla fahmo fursad ima siinay problemka intu ka taageen international community ga sidoo asaga sheegay adduunyada macaamil ay jiro dawladaha wal isku baahayaan globalization ay jiro waa intu sheego dhan waa sax laakiin wadan oo galaana ma jirto interference in lagu sameeyo arrimihiisa hoose dhaqaalaha laga wada hadli kara wax wada qabsiga laga hadli kara laakiin hadii aan aadino doorasho toos ah iyo doorasho aan toos ahayn intaba waa wax u yeela dadka Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed baarlamaanka Soomaaliyeed madaxda Soomaaliyeed siyaasiyiin Soomaaliyeed waa arrin Soomaaliyeed waxaana sharaf ah madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuu joogay wax badan oo hore u muuqanin baa umada Soomaaliyeed dhacay waxa kamid waxa rabta Soomaaliyeed inay xusuusiyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre wuxuu noqday wasaarihii ugu umriga dheeraa waxa la siiyay waqti badan ilaa dadka Soomaaliyeed aan dhameystoo ilaa hadalkay ma dhameystaan ra'iisul wasaare waa shaqadiisa waqtigiisa waa dhamaaday khudba aan rabin aan dhageysanay waxa codsanaya inaan markay dhageysataan madaxweynaha hadalkay aad sheegtay saddex jeer ku soo celinay waa baaridee inaan dhageystaa u baahantaa fiiri isfahamku waxa kamid ah qofka xitaa marka kala aragtid wanti inaad dhageysato idhageyso kuma qasbanid inaad qaadato laakiin dhageystaa muhiim ah madaxweynaha wuxuu fursad u siiyay ilaa dadka Soomaaliyeed ay u maleeyaan madaxweynaha qof dansan meel kasta iyo hool kasta wasaaradda adiga waana waxa executive power uu u haysto ra'iisul wasaaraha adiga ra'iisul wasaaraha shaqadiisa madaxweynaha waa dastuuri aan dhameysto dadka Soomaaliyeed shaki bixiyaro maamul goboleedyada madaxweynaha wuxuu ugu yeeray shir inay isku imaadaan way diideen ayaga garow ay ugu yeereen wuu tagay baydhab ay ugu yeereen wuu tagay galmudug dhusmareey bay ugu yeereen wuu tagay ayaga wuu yeeray uma imaan welina madaxweynaha dictator waa meel la fadhiyaan mid sheekada dastuur intaas ka badan iyo shaqo intaas ka badan ra'iisul wasaare iyo madax oo fursad u siin la madaxweynaha umadeed musta form ku sheegaa dooda wixii lagu weydiiyo inaad ka jawaabtaan international community adiga weeraray wuu noo sharaxay axmed ma saxba international community inaan ka sugeyno dhaqaalaha doorashada ma saxba inaan biilka ka sugeyno ciidamada amisom ma saxba in dawladdu ku tiirsantaa al-shabaabka hadda lala dirra yaa la dirra yaa diyaaradaha ku duqay maadaa ku duqay ma dawladda ku duqay arintaas noo sharax waxaad tiri international community soomaaliya shaqo kuma laha ma dhihin toban jeer aan ku sheegay international community iyo dowlad walba aan dhameysto dowlad walba xiriir aan dhex mari karo waxba wada qaybsan karnaa laakiin arrimaheena masiiriga annaga iskale gumaysi kuma jirno adiga haddii qalbigaadu gumaysi ku jiro wax yar 900 aan dhameysto walaal 900 hadda dhex fadhiiso aniga waxaan fadhiyaa 2020 waxa aaminsanahay dalkay inuu xurriya waxa aaminsanahay international community aniga jagaradismi ani waxaan dowladnimada u ilaashanaa jagaradismi shacabka ah dadkii dowladda ka maqan tahay adiga hadda jagaradismi aniga waxaan aniga waxaan rabaa ma shaqo kuma laha maxamed cabdullaahi aniga shaqo kuma leeyahay waxaadi aaminsanta waxa tahay siyaasi aaminsan dalka inuu meej ku jiro ku qodobka 46 ee dastuurka nadaar aan dhameeyo qodobka 46 ee dastuurka wuxuu qoraa awooda waxa iskala shacabka wuxuuna u qoraa shacab adaan marnaa dastuurka la jiro adaan ay dastuurka la jiro dastuurka la jiro adaan ku dhaysa dastuur ma jiro adaan wali jiro dastuurka 46 qodobka 46 weydiina sheekadan waa lagu dheeraa waxaan ku yiri mar dhow waxaa dhalo sheegay shalay in gudoonka baarlamaanka gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo labada madaxweyne ay kulan yeesheen warar hoose oo xogogaal oo aan helna waxay sheegayaan inay u tageen inay kala tashadaan ra'iisul wasaaraha la magacaabi doono golaha wasiiradana ay xubno ku yeelan doonaan isbahaysiga xubno ka tirsan oo aan la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen in arrinta ay diideen maxay kula tahay sababta isbahaysigan looga doonayo inay dawladda ka mid noqdaan ma noo sharaxi kartaa sababtoo ah isbahaysiga waa labada nin oo madaxweyne oo dalka soo maray iyo siyaasiyiinta ugu xoog culus runtii oo magaalada Muqdisho waa ognahay nin walba asaga iswaardiyey waa xaqiiqad ma ka hadalno walaalkay wuxuu ka hadlayaa xaajo mithaaliya ma kuma mashquulay waa inaan xoogaa fahamsiyaan rabaa oo xaqiiqada banaanka aan dhigo waxaa jira kitaab la yiraahdo Republic uu qoray Aflatoon
أما بلاتيو قف بس ذو يقان وحكاها لها الدولة المثالية مركز الدولة دو أكهر لها السيستم كأكهر لها الشرعي كأكهر لها والدولة المثالية وحلق يونان كما تقانا إغريق الله صعود عفي غريق وروا تاسمان هكسو النقضو أعصو النقضو حسن الشيخ محمود مدحويني هوري هي مدحويني شريف مدحويني شريف هي حسن وحال لقربا هي حزبية دا قرن هي طمان حزبية دا صومالية دا قرن وحال لوغو صعود اللولا كل مايو وكل قونو قونو لولا عن لايو وحكلا ما أهن وإن ريز مدحويني محمد عبد الله فرماجو لبسانو أو شرعي درا أودن كان وكسي جوغو اللو أقلاغو وريز الوزارهن أي قاتان رقا باورك هايستو او عدرتان مغالا دا مقدشو ليقانو او مداشا قران حزبية دا قران اه ايو مامول قبالي او كوحيران انتا حد دي او قلاتو وحو امسيا محمد عبدالله فرماجو اونا حقيقة اه دا فاكت حقيقة حسن شيقة دو او قلاتو ايو مامول قبالي دا اسلي او قلاتان ريزر وزارة صوص عدو لامقا عابا ايو in muddo korur si loo ogolaado ay ka ogolaadaan inuu laba sano sii joogay sababtoo ah dadka kale awood ma leh ay ku dagaalamaan ama ay wax ku riixaan marka intaas darteed iyadoo laga cararayo ee international community ga Soomaaliya lacag far badan ka gashay dawladnimada Soomaaliya isideeda walaalkay ma aaminsano laakiin waxa maamul goboleed kasto lacag ku bixinay koonfur galbeed waa joogtay xubina ka ahayd adaa dadka soo dhisa kamid ah lacag far lacagtii ay siinay ma bangiga dhaxa laga qaaday international community ga bixinay marka waxyaabaha isbooyinkaas oo dhan taariin muhiim madaxweynuhu haduu gartay inuu la hadlo madaxda xisbiyada iyo ragga ugu tunka waaweyn oo u soo bandhigay inay prime ministerka tala ku yeeshaan wasiirada ka qayb galaan labada sano maxay ku diidayaan labada sano anaga nafsadeena ma ogolin xisbiyada Soomaaliyeed oo dhan xasan sheekh iyo sheekh sharif ma ogolayn anaga waa nala weydiiyay xisbiyada waxa laga wareystaa xasan sheekh iyo sheekh sharif waa isku wada xiriir goboleedyadana waa lala hadlaa xisbiyadu waa isku wada xiriir hadaad ogeyd xisbiyadu dhan waa isku wada xiriir xasan sheekh iyo boqolka xisbiyada Soomaaliyeed ka diiwaan gashan kullu waa isku xiriir waa la isla hadlaa waa la isla fariistaa taasoo tar dhinacan loo soo dhig wax aan xisbiyada siyaasadeed ogolayna meesha kama socon karaan marka taas waa mid marka maxamed cabdullaahi farmaajo waa laga diiday kamana ogolaaleyno wuxuu xilli wareejis kursi wareejis ee Soomaaliya waxa iskaga qaldan xilliga doorashada la aadayay xilliga doorashada la aadayay hadda joognaa kursi wareejisna waa gooni walaalkay waa dadka aaminsan waa la dhaqaaqay magaalada muqdisho waa ku wada joogi jirnay wali magaalada muqdisho dhagax dhexyaala ma aragtay magaalada muqdisho canshuurta iyo sagaal jibaar laga dhigay dhagxaanta taala gobolka banaadir matalaadi hadda ugu dambeysay raalaha shaqo matalaadi wax sharci ah wadankan kama dhaco sharcigana waa lagu tuutay waxa ma sidda su'aasha ku weydiinay waxa taa madaxweynaha dhowr jeer ayuu wuxuu u diray madaxweynayaashii hore gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku xigeenkiisa si ay ergo uga noqdaan oo ay wax ugu diraan wararkii ugu dambeeyay aan hayno shalay waxyaabaha ay ka wada hadleen waxa kamid ahaa in ra'iisul wasaaraha tala ka dhiibtaan golaha wasiiradana ay qayb ku yeeshaan maxaa u diiday madaxweynaha inuu isaga u yimaado la hadlo wuxuu dadka ugu soo diray ku sheegaa madaxweynaha shaqalifi uu kulmeen madaxweynaha xashiq uu kulmeen haduu u diray xataa dhibaato malan maxaa dhibaato dad Soomaaliyeed u diray Itoobiya u diray Kenya sababta labadaan sano ay madaxweynaha iyo tiimkiisa la leeyahay way ku dhagan yihiin oo ay rabaan inay ugu darsadaan inkastoo anaga aan madaxweynaha ka haynin xubno kale dowladana aan ka haynin laakiin inta badan mucaaradku ay ku dhaliilaan maamul goboleedada ay sheegayaan oo cabsida weyn dadku ay qabaan ra'iisul wasaaraha ugu dambeeyay hadalkiisa ugu dambeeyay uu lahaa dad ayaa wali maskaxda uga jirtaa inay muddo kororsadaan mana laga yeelayo waqtigii waa in doorashada ku dhacdaa maxay tahay waxaan labadan sano maxaa daba dhigay maxaa la rabaa in la qabto waa wax fiican nadaara hadal suuqeedka iyo wararka siyaasadda iyo xaqiiqda labay kala tahay walaalka wuxuu ku celiyay xaqiiq fact ani xaqiiq waxa uu aqaanaa wax cad oo meel ku qoran ama wax la soo xaqiijiyay ama muuqda looda ogyahay meel madaxweynaha uu ku dhahay xilal ku darsanaa qofkii ii keeno qofki ii keen isagaa u codeynaa hadaa weysaysato inaad dukanaysid mashaki ayiga jira oo salaadi la joogo oo salaadi la joogo way ka jabi kartaa ilaaha oo markaa la dib u soo dhaqankay dadku ka hadlay ee saaruhu si cad u sheegay waa ninkii madaxweynaha la shaqeynaya walaalka fursadaasi si aan kaaga jawaabay
aan madaxweynaha meel uu ka dhahay doorasho waliba waxa la sheegay madaxweynahaana warkii uu soo saaray madaxtooyada waxa lagu sheegay in dalka ra'iisul wasaaraha loo magacaabi doono maadaama ra'iisul wasaaraha baarlamaanka uu xil ka qaaday ra'iisul wasaarahaasna uu waddanka gaarsiin doono mandate-kii loo doortay dowladdan ujeeddadii dowladda loo doorto ahayd waddanka inay ka saar doorashada aan tooska ahayn waddankii gaar doorasho toosha taasna waxay waafaqaysaa qodobka 41 ee dastuurka ee dhiga awoodda waxaa iskale shacabka waxayna u noqonaysaa shacabka mar walba awoodda waa in la dilaa gacanta shacabka ma waxaan rabnaa su asaga hadda sheegaya beeshale xad wuxuu asaga u baxsaday dastuurna aan ku qornayn in doorasho walba qayb ay ku lahaad mustaf mar walba inaad maqashaan dhagahaaga rajaynaya dhagahaaga labada sano oo lagu haysto maxaa keenay ma aqbalo madaxweynuhu waxa ay rabaan maamul goboleedyada siyaasadda hadal suuqeed maan kaaga jawaabin mise waa wax xaqiiqa madaxweynaha qof wax bartaa ahay mar walba hadal suuqeed oo wasaaraha Soomaa raisul wasaaraha oo madaxweynaha la shaqeynaya oo saddex sano ee raisul wasaaraha ayaa wuxuu sheegay in niyadda ay uga jirto in muddo korosi la sameeyo waxa ka hadlay maamul goboleedyada madaxweynaha waxa aniga hadalkaaga qaadanaya markuu intuu soo istaago uu dhaho laba sano ayaan rabaa inaan ku darsado laakiin wuxuu rabaa inuu ku darsado wuxuu rabaa inuu yeelo madaxweynaha wuxuu yiri doorasho qof iyo codaan rabaa adigu kula tahay shan bilood oo dhiman baarlamaanka in doorasho qof iyo cod dhici karo xasan sheekh doorashada hadda waddanka uu aaday ee kontankii dhowrka qof ah marka uu la aaday ma ku darsada mise kuma darsan hadda xasan sheekh iga jawaabanaga waxaa ka hadlayna waxaa difaacaysaa madaxweynaha kama hayno laakiin dhaqankiisa ka hayna taas dambi waay qofka waxa uu rabo madaxweyne wuxuu yihi doorasho qof iyo codaad sameyna ra'iisul wasaarihii la shaqeynaya sheegay waxaa sheegay nimankii maamul goboleedyada waxaa maalin walba ku celiya xisbiyada siyaasadda oo leh madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu muddada dheerayso habdhaqankiisuna saas miyuuse kugu muuqan aniga ma raba inaan qof qiyaas aan wax ku beesgaray waxaan rabaa inaan wax ku beesgaray xaqiiqda taagan maxamed cabdullaahi farmaajo waxaa laga ogyahay dadka soomaalida ogyihiin in uu rabo waddankan in uu noqdo waddan qof kasto soomaaliyeed awoodda isaga uu leeyahay sida dastuurka uu qoraa qofkii raba laakiin qabiil iyo qabyaalad iyo dan gaara inuu ku gaaro isagay u taalla madaxweynaha qabyaalad isaga kursiga ku fadhiya 4.5 ay soomaaliya ku shaqaysaa waa sida dadka xukunka raadiya maya xaqiiqatan waa xaqiiq wax jira waay dastuurka soomaaliya muxuu ku dhisan yahay 4.5 macnaheedu maxaa waay waa qabiil qabiila ku dhisantahay soomaaliya marka taas aan kasoo tagno walaalkay wuxuu ka hadlay doorasho one man one vote halkee lagu qabtaa waxaa lagu qabtaa meel balcad iyo xamar iskaba dhaafay shangaani aan la gaari karin iyo madaxtooyada intuu dhexayso wardhigley degmada markuu ka khudbeenayo staff waxaa la diraa 16 saac ka hor si degmada wardhigley loo qabto may xaqiiqatan may wax dhaca maaha security waa kala duwan yahay waa kala duwan yahay reality-ga ka hadlaynaa sababtaan keentay in qofba uu yiraahdo madaxweynaha laba sano socda securitygan karabaa inaan ka hadlo adinka xisbigiina waxaa ka mid tihi kuwa dhahay madaxweynaha laba sano raba hadda dooda ka dhahaysay maxaa lagu cadayn karaa waxaa lagu cadayn karaa xaliime yare warkay sheegaysay ayaa xaqiiqa ah waxay tiri baarlamaanka timid waxaan u baahanahay intaasoo in laygugu daro 13 bilood iyo kasii badan intay codsatay waa macnaheeda laba sano maxaa ka haray waxba kama harin midda kale wuxuu yiri walaalkay qofka niyadiisa lama xukumee camalkiisa la xukumaa maxamed cabdullaahi farmaajo markuu wuxuu kursiga soo fariistay muxuu yiri waxyaabihii uu ku hadlay muxuu ka hirgeliyey wixii o dhan waxaa noo soo baxday opposite marka ninka siyaasiga ah waxyaabaha wax u hirgeliyey male dhagax xamar ma aali karuu yiri muqadaxeer naan doonta ma jirto madaxweynaha doorasho qof iyo cuduu yiri inta bilood shanta bilood oo hadda ilaa December ka dhiman lama qaban karo one man one vote iska dhaafay tii dadbaneed ayaan la qaban karin oo loo baahan yahay in loogu daro laba bilood oo farsamo ah waxba dhibaataa male 3 bilood 2 bilood mushkilad ma keenayso laakiinse qofka ma qaban karaa intaas laba sano soo socoto ayuu u baahan yahay
محمد عبد الله فرماجو وحي لو سو دورتي او دن وا كو فشلمي 1 2 3 4 5 وا سو دبي و دبي مرينا دو سم ريب رجما كاغا موقتا ان دولتو اي تكتو 15 اغوستو الى حد وخا ليهي مامول غوبلديده قار وي سو مغعابن غودغي فرسمن دولتو فدرالكو ولي ما مغعابن ولي شكي اي قبان مامول غوبلديده ارينتاس رجما كاغا موقتا دو سم ريب ان اساف غارد او كسو بخي دونو دولت غوبلديده اي دولتو فدرال دولتو سومالي محمد عبد الله فرماجة administration لقطة كنفتي وحول بعض وسمرائب وكسر شيء أو بسيط كيسون ودق ماي وسمرائب لون غنا عين ومجيد عليه. شان التمان كأغسطس وسمرائب متجه تنتا دولة الفدرال كواي وحليها بنتلان ويسا ما يستي جدي دي فرسمو لقوه شيء ما مقولة ده قار ويسا صارين دولة الفدرال كإلى حد لا جمعه يو oo muxuu aha gudigii farsamada lagu soo heshiyay in la sameeyo wali lama sameeynin marka muqul tahay wax rajaa in ay ka soo bixi karaan dhusmareeb rajo wanaagsan aan ka qaba qofka soo Soomaali uu ka qaba ma xarajo ka qabtaa in positive aadan oo la tigi doono waa la tigi doonaa waan la aada had waqtiga dib u dhici kara waxba isbedeli kara xaalada iman karo laakiin ilaa hadda shirku wuu baaqday meel laga dhahay malaan waxaan dadka inaan qalqal gelinin xaalad la abuurin dalka waa dal u baahan la badbaadi waa dal aragnayna ka gudubna dawladda dal la gubay bas dal la badbaadinay fulwash lagu yeeshaa waa dal la gubay dulinimada inaan ka gudubna inaan dawladnimo u gudubno walaal wax yar suug dawladnimo la gubay ma dawladnimo la gubay waxa sheegaysi dawladnimo shaqo kuma laha qabka Soomaalinimada maay waxu ka dhintay laakiin Soomaalinimo qabdi Somali waa naga wada dhaxaysa Somali waa naga dhaxaysa maya maya waa ku soo dhaxgelaysi mayna ku fahamsiyo laakiin xilka ka fahamsiyo siyaasi nimihi waxaan sanahay maya maya aniga waxaan Soomaaliyeed salafiyad Soomaaliyeed maya adiga waa cadeyn salafiyad sida hadda farmaajo u xukumaysa adoo ogeyn aan ogeyn maya waa ku xukumaa salafiyad aan ku xukumaa qabay horta waxaan rabaa inaan ila fahmo asxaabu lixiya waxa aaminsantaa waa fahamsanaa salafiyad waa xisbi diyaadada ku jiraa ku jiraa dhig karta wax weyn ma taas ala xisbiga ka tirsan Soomaaliyeed laakiin aniga adaa inta la soo fariisay xisbi hebel ahay mucaarada ahay aniga waxaan ku sheegaa mucaarada mihi waxa ahay qof Soomaaliyeed oo rabo wadanka awooda shacabka inay ku soo noqoto shacabkay ku soo noqonaysa marka shacab dhagax la dhaxdhigay ma ku soo noqonay shacab dhagax la dhaxdhigay ku soo noqonaysa shacab dhagax la xiyaalo ma ku soo noqonaysa أحمد وحيري أمس واحد هذا الكلام كتير madaxweynaha iyo dawladdu waxay rabaan doorasho waqtigeeda ku dhacdo ma ka soo baxsatay mise waa u aragtaa waxa socda waa sida xaqiiqda inta ma shan bilood u dhiman baarlamaanka doorasho waqtigeeda ku dhacdo ma kula taa gudiga doorashada waa maqlay 9 bil iyo 13 bilood waxa ay sheegeen baarlamaanka adiga hadda maxaa adiga isburinaya mustafa ma isma burinayaa waxaan rabaa inaan isla fahmo doorasho waqtigeeda ku dhacday sida madaxweynaha iyo dawladdu ku ogol yihiin noo sharax ma kula tahay shan bilood oo baarlamaanka u dhiman in doorasho qof iyo cod dhici karto badar laakiin cadaaladda maxaa uga tagaysaa hadii walaalkayba cadaaladda ka tagaysana waxay tahay waxa ii sheegtaa labada dowladood dowladan ka horeysay doorasho waqtigeeda ku dhacday ma dhacday maya doorasho waqtigeeda maya maya mar walba waa diidaysa hadalkayga su'aal markaa ka tagaysana hadalkayga jawaab buuqa ka dhigina hadalkayga su'aal markaa ku weydiiyay waxaan ku yiri hadda waxaa tiri madaxweynaha iyo dawladdu waxay rabaan doorasho waqtigeeda ku dhacdo gudigii doorashada leh 9 bil iyo 13 bilood waa in la siiyaa ma sameyn karno doorasho adiga waxa kuu muuqda maxay yihiin waxaan u malaynaa nadaaro adiga walaalkayga gudiga madaxa banaan ee doorashada iyo farmaajo isku khaldaysan hadaan idinku xaliima cadeey dhahaa maqlaay horta waa xaliima yare number 1 farmaajana ma magacaawin way ka madax banaan tahay wa dawladdi xas sheekh aan la magacaabin farmaajo ma magacaawin shaqo kuma laha waa gudi madax bannaan inaad baan saarad waa gudi madax bannaan waa gudi madax bannaan inaad saan ku sheegaysa meel gudiga madax bannaan haduu codsaday gudiga madax bannaan haduu codsaday doorashada waqti loogu darmo farmaajo codsaday problem kana soo kaas farmaajo codsaday gudiga codsaday cal umum walaalkay waxyaabo badan iska ay qaldan magaalada muqdisho xilligi uu xasan sheekh joogay meesha xirneed waa la ogyahay madaxtooyadii iyo agaarkeeda xirnay laakiin hadda waxa xiran madiina xiran degmada hodan walaalkay degan yahay oo ka warqabaa waa soo arkay meel walba xiran meel walba la qobay gobolka banaadir waa lagu tuntay xuquuqdiisii gobolka Soomaali ay sheegaysid iyo dowladnimada ka hadlaysid
calanka Soomaaliya meel ka taagan yahay ii sheeg aan ka ahayn gobolka Banaadir ma jirto Soomaaliya dhan waa gobolka Banaadir maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynaha maamul goboleedka gobolka Banaadir sababtoo ah asaa uga qayb galay fiirid uu Samareebiya fadhiyay Koonfur Galbeed Hirshabeelle Jubbaland Puntland maxamed Cabdullaahi yuu matalay gobolka Banaadir uu matalay meel uu canshuur ka qaaday ii sheeg maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan ka ahayn gobolka Banaadir ma xaqiiqatan ma wax serious ka ka baa waxa rabtaa noo sheeg madaxweynihii qaranka waaye meeshuu rabaa xukumayu salmaa ku jooga astaantii qaran inaan anagu ku dheeraano maaha maqta waxa wixii xaqiiqeen laga hadlo may one man one vote ka gobolka Banaadir kaliya xukumo dhuso mareed markii lagu soo dhaweey waay u jeer gareeshay waay loo soo dhaweey waa hab ila hadda Soomaali habka lagu wado habka lagu wado Soomaaliya ee Soomaal raal iskaaga tahay waa taay waxaan soo gaarnay daawadayaal gabagabada barnaamijka dooda Soomaali cable oo toddobaadkan aynu kaga hadlaynay arrimihii ugu dambeeyay ee siyaasadda Soomaalida waxaan u mahadcelinayaa gudoomiyaha xisbiga Somali Congress People Party oo kamid ah xisbiyada siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya ka jira Axmed Cabdalla oo barnaamijka nagala qayb galay waxaan sidoo kale aan barnaamijka ugu mahadcelinayaa Mustafa Yuusuf Cali oo kamid ah aqoonyahanka Soomaaliyeed ee wax ka qora arrimaha siyaasadda Soomaalida muddooyinkana aad ugu falanqeynayay arrimaha siyaasadda iyo halka ay maray waa maarsanta Mustafa waa maarsanta haye labadiin waxa isku dheeraatay maya maya caada wax dib ataa waa taa daawad ee barnaamijkii waa naga intaa aniga oo nadaaraha idin la socodsiinay farsamadana waxa waa Faisal Sharif intaa barnaamijka la mid ah kulmiyo sida ay nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Rubbish.